على سيدي ميديا فضلا هدي انو كوصبتا سبسكرايب سارا كومبايل كفر وريك ugu dambeey laba qarax ay oo xoogan oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya isla markaana qasaare xoogan lagu gaarsiiyay ciidamada Itoobiya oo laba qarax lagu la eegtay isla markaana askar badan laga tirsiyay al shabaab oo ku faantay inay gabi ahaanba burburiyeen ciidamada ka tirsan Itoobiyada gada joogto hase yeeshee wararka ugu dambeeya ay soo baxay qarax lagu dilay askar badan oo Itoobiyana oo ka dhacay gobolka Bay aan dhahe gomeeshi aan ku tilmaamay gada waa Bay warar kala duwan ayaa ka soo baxayo qaraxyo saacadihi la soo dhaafay kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya lagu la eegtay qaybo ka mid ah gobolka Bay ee koonfurta galbeed ee Soomaaliya aan dhahe qaraxyadan oo laba ahaa ayaa la sheegay inay ciidamadani lagu la eegtay wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Buurhakaba iyo Bay iyo Baydhabo sida la sheegay Al-Shabaab ayaa sidoo kale ku faantay isla markaana soo bandhigtay dadka ay ku dileen Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarada ayaa baahisay in qaraxa koobaad ay ku dishay ilaa ay 4 askari Itoobiyaan ahaa sida ay hadalku u dhigeen ama warbaahintooda ay ku soo faafiyeen Al-Shabaab oo inta badan ku faanta markii ay ciidamada AMISOM gaar ahaan Itoobiya iyo Kenyaadka ay dilaan sidoo kale wararka soo baxaya Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay in qaraxa labaad uu ka dhacay deegaanka Moodamoode inkastoo aysan shaacin qasaaraha ka dhashay qaraxa labaad sidoo kalena ay qaraxii koobaad ay soo shaaciyeen dhanka kale ma jiro wali wax rasmi ah oo ka soo baxay maamulka koonfur galbeed iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan qaraxaasi ee lagu dilay ciidamada Itoobiyaanka ahi inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro dhabagal ah ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM kula beegsada gobolka Bay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya hase yeeshee intooda badan ay soo bandhigaan khasaaraha rasmiga ah ee ka geysteen sidoo kale ma aha markii ugu horreysay ciidamada Itoobiya lagula eegtay halkaasi marar badan ayaa halka ciidamada Itoobiya lagula eegtay qaraxyo kale sidoo kale qarax kale xoogan oo ka dhacay isla magaalada Kaalkacyo ayaa warar dheerada ka soo baxay wararkii ugu dambeeyay qarax ka dhacay Kaalkacyo iyo taliye ka badbaaday qaraxaasi hase yeeshee qaabka ugu badbaaday iyo qaabka loogu dhajiyay ayaa daawanaysan subscribe saarka meel kufur wararka imaanaya magaalada Kaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in isku day dil uu ka badbaaday taliyaha saldhigga waqooyiga magaalada Kaalkacyo oo magaciisa lagu sheegay Cabdiqali Xambuun ayaa la sheegay taliyaha ayaa la sheegay in gaarigiisa uu ogaaday qaraxa uu ku xiran yahay kadib markii uu ka shakiyay xilli uu doonayay inuu ku aado goobtiisa shaqada waxaana la sheegay in uu qaraxa muddo 15 daqiiqo ah ka bacdi uu halkaas ku qorxay markii la ogaaday kadib inuu qorxay markii taliyaha uu ogaaday gaariga uu qaraxa ku xiran yahay ayaa 15 daqiiqo kadib waxaa qarxay gaariga isla markaana goobtii uu ku qorxay sida sawirka aad ku aragtaan wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan qaraxaasi aysan wax khasaaraha ka soo gaarin gaariga taliyaha iyo qoyskiisa kadib markii dhammaantood ay ka baxeen guriga uu dhex yaalla gaariga miinada lagu xiray ee qaraxaasi qarxayay qarax baabuurka taliyaha lagu xiray ayaa noociisa wuxuu yahay midka dhajiska ah ee baabuurta lagu dhajiyo ama inta badan hoosta loogu xiro ee shabaab intooda badan ay ku qarxiyaan magaalada Muqdisho isla markaana ay adeegsadaan weli ma jiro wax war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee degmada Kaalkacyo ee dhinaca Puntland oo ka hadlay qaraxaasi oo ka badbaaday taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Kaalkacyo Cabdiqani Xambuun waa sida warka hadalka lagu dhigay dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya oo laba safiir ka aqbalay warqadaha aqoonsiga waa safiirka Sweden iyo safiirka Talyaaniya hase yeeshee farmaajo oo halkaas ku soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiryaasha cusub ee dalalka Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya u fadhin doono danjiraha boqortooyada Sweden mudane Staffan oo madaxweynaha la wadaagay fariin oo salan uu uga siday boqorka Sweden ee mudane Karl Gustaf ayaa tilmaamay in dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadida xiriirka labada dal isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyay soo dhaweyntii diirranayd ee loo sameeyey sidoo kale danjiraha cusub ee dalka Talyaaniga mudane Alberto Feji oo warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa muujiyay sida uu ugu hanweyn yahay inuu ka mid noqdo baxda diblomaasiyiinta ee ka howlgala dalka Soomaaliya isla markaana wada shaqeyn weyn ee dhex marta madaxweyne Farmaajo Fejin ayaa madaxweynaha u gudbiyay dhambaal iyo salaan uu uga siday dhigiisa dalka Talyaaniga mudane Sergio Mattarella waxa uuna tilmaamay in dalkiisu ay saaxiibo dhow la yihiin shacabka Soomaaliyeed xiriir soo jireen ahne uu ka dhexeeyo labada dal waa Talyaaniga iyo Soomaaliya
dhanka kale madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa danjiraha uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay ugu warbixiyey sida dowladda federaalka soomaaliya ay ugu go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashi iyo wax wada qabsi ee kala dhexeeya dalalka caalamka sida uu sheegay farmaajo madaxweynaha soomaaliya farmaajo ayaa danjiriyaasha cusub ugu hambalyeeyey xilalka loo magacaabay waxa uuna u sheegay in ay soo dhowaynayaan wanaagsan si wanaagsan kala kulmayaan shacabka soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ay ku garab istaagan tahay gudashada waajibaadkooda diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday ayuu madaxweyne farmaajo yidhi halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan subscrib saar gambaleelka fura oo daawo wararkiio fresh ah islamarkaana dhaydhay kugu soo dhaca youtube-ka aad leedahay sidoo kale dowladda kuweit oo diyaarinaysa shir aan looga baran carabta oo lagu taageerayo waddanka soomaaliya ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka kuweit khalid al jarah ayaa shaaciyey in waddankiisa uu martigelin doono shir lagu taageerayo soomaaliya wasiirka ayaa sheegay in shirkaasi oo ah mid soomaaliya loogu caawinayo dhanka waxbarashada oo ay ka liidato una dhici doonto sanadka soo socda ee 2020 kaasoo loogu deeqi doono lacago aad u fara badan wakaaladda wararka ee dalka kuweit ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano kuna ayaa sheegtay in ayaa sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee ninka lagu magacaabo al jaralah oo axaddii hogaamiyey kulan loogu diyaariyey garoomada shirkadaha loogu soo deeqay soomaaliya oo noqonaya midkii ugu horreeya noociisa ah oo ay soo diyaariyeen dowladda khaliijka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la kulmay diblomaasiyiin u dhashay dalka kuweit xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi si ay ugu wada hadlaan sidii u dhici lahaa shirka lagu taageerayo soomaaliya laguna hortagayo wax dalab oo keeni karo in shirkaasi uu baaqdo arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli shan biri ka hor ay dowladda maraykanka ku dhawaaqday inay barnaamijka waxbarashada ee bar ama baro ay ku taageerayso lacag gaaraysa $50 milyan oo dollarka maraykanka barnaamijkan bar ama baro ayaa ah mashruuc socon doono muddo shan sano ah kaasi oo la doonayo in lagu hormariyo tayada waxbarashada soomaaliya iyo la dardargelinta waxbarashada caruurta hase yeeshee dowladda kuweit ayaa iyaduna arrintaasi ka masayraysa rabta inay sidoo kale sida maraykan ay sameeyeen samayso hase yeeshee keligeed ma ahana waddamada carabta ayaa hal shirkaasi ku martiqaadaysa halkaasoo lacagna lagu aruuri doono waxbarashada soomaaliya lagu taageeri doono